xasan dhuxul laab saalax gudoomiyaha xidigaha geeska oo aan waqti badan ku bixinay si aanu helo oo xog uga helo maadaama kooxdii ay tiri gudoomiyihii xilkii baanu ka qaadnay oo waanu casilay gudoomiye waan kaaga mahadcelinaya inaad waqtina siisay sidaad aragtaa kooxdii xubnihii kooxdu waxay yiraahdeen gudoomiyihii xil gudasho la'aan buu sameeyay sida darteed xilkii baanu ka qaadnay maxaad kale adigu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta saxaafaddu aad bay soo garaacaysa oo arrintan issue bay ka dhigeen dhinaca kale marka laga eego horta wax internal problems ma jiraan xidigaha geeska muran gudaha ma jiro de kooxda xidigaha geeska 6 sano jirtayba marka laga reebo 8 bilood oo gudoomiyaha ka ahaa waxa laga yaabaa in culayska maamulka fanku leeyahay ay aad u adag tahay waliba niman caana inaad isku hayso oo maamusho inay adag tahay taasina ay suuro gashay iyagoo ixtiraam iyo deganugeyl iyo midnimo intaaba la garab taagnaa nurudiinow xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ayaan saaxiibaday mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan maxay ahaydey gudoomiye xidigaha geeska ka sii ahaanayn hawlaha gaarka darteed laba qodob baa arrintaasina aan ka xusi karaa horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay jaamacaddan aan dhigtaa waqtigii fara badnaa xidigaha gelin jiray aan fanka gelin jirnay ama habeenimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo marka laga yimaado taa qodob kale oo muhiim ah jira oo sababay inaan maxay ahayd hawsha ka yar nasto aan waxaas ka nin family man ciyaalkaygu ingiriiska ku nooleen deganaayeen gabi ahaan waan ka soo raray halkan imika degan yihiin waxay u baahan yihiin waqti la siiyo waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo arrimahaas oo dhan waxay keeneen in shakhsi ahaan aan isku wadi kari waayo hawlihii kooxda taagnaa markasta maalin kasta hawl taagan weeyaan oo ku faraxsanahay kulli toole maxay ahayd kii qabta waa kii kale rag iga karti badan baa jooga xidigaha geeskuna waa dallad oo dhalinyaro ay hibadu madaysay way jirayaan oo way isku mabda anu haddaan xilka ka tegin xubinimo kama tegin wixii tale iyo wixii tusaalaan waan la garab taaganahay waxaad ii sheegtay in adigu aad u gudbisay inaad mashquushay oo mashquulka darteed aanad hawlihii siday ahaayeen u wadi karaynin maxaa keenay bay kula tahay in iyagu intay warbaahinta ka hadlaan ay yiraahdaan laab saalax waxaanu ka qaadnay gudoomiyanimadii xeerar baan u jabiyay niyo horta maxay ahayd dee xilgudasho la'aan bay ilaahay ana kula saacad kasta hawsha xidiguhu way taagantay waqtigii fara badnaa 90% ku lumin jiray ayaa meesha ka baxay intaan saragnaa yar intaan hawlaha kooxda ka wada hadalaa yar intaan isku nimaadna bariyahan aad bay u yartahay anoo waqtigeygii aan dhinacyo kala geliyay laakiin waana rag saaxiibadayo maxamed axmed bakaal iyo dhammaantood waa ragan isku midnahay kii qabta waa kii kale wax kale oo intaa dhaafsiisani ma jiraan warbaahintan waxaanu sheegayaa arrintan issue maaha wax laisku hayaana ma jirto rag magac wadaa ka dhexeeyaan nahay wax wadalaan nahay wax soo wada bilaabaan nahay wax soo wada aasaasan nahay dadku xurguf iyo isqabasho way timaadaa laakiin arrintan totally wax isqabsashaa iyo murana ma jirto waana idinka mahad celinayaa ما سنتين أبوان خلافات كينو kooxda kulay dhisan ee Soomaaliyeed ee imanka caanka ah la dhageystatiin fankeeda khilaafadkiinu inta badan wax noqday sidii fanka oo uu soo noqnoqdaayo isaga laftiisa wala dhageysta dadkii warbaahinta ka daalacdaan maxay kula tahay sababaha aad intaad gudaha uga xallin kari weydeen oo warbaahinta ugu soo baxo oo ay issue laga dhigo noorta wax kasta oo gudaha ku xallinaaba wax kasta gudaha ku xallinaa kooxda inta badan kadimka way kala maqan tahayba tala kasta oo isla rogrognaa xeerar baanu leenahay wixii soo baxaa inta badan waxa gudaha iyaga dibadda sidoo ugu soo baxaa way yartahay
haddana dee waa dad wada caanahoo kulley tole saxaafaddu deendhagalay ku eegaysaa waxaa laga yaabaa hadalkaa aan misaalayn si kalaba loo dhigo markaa wax mushkilada oo jirtaa ma jirto waa dad xidiguhu fan wadaag leh soo wada noolaa saaxiibba ah iminka waanu wada joognay waa saaxiibbaanu nahay ma kala tegano markaa waxaan ka hadlayaa uun fahmayeenaba waan ugu dambayn mar haddii aad aragtay culays inuu adigu ku saaran yahay wakhtigaagina aad siisay ma jirtaa qoraal rasmiyaha ama is-afgarad aad udu gudbisay oo tidhi sidaasaa jirta oo kooxdii aad u sheegto ku tidhi sidaa igu ogaada dee horta gaargaar waan ku sheegay maasijna dhammaantood inay cid maxay hayday ay u igmadaan waanu sheegay taasina dee cid kastoo kooxda ka mid a dee waad weydiin kartaan inaan iscasilo iyo in laga qaado wax farqi u dhexeeyaaba ma jiraan meelma wax wada wadnaa inay meeshaasi jirtuun weeyaan way jiraysaa kooxdu way jiraysaa kooxdu waa waxaan ka midaysan nahay dee xilkii iyo kooxduna way kala wen yihiin wax waqti badan baa naga soo galay tac badan baan soo gelinay way jiraysaa kooxdu